magaalada London oo ah caasimadda boqortooyada Ingiriiska ayaa lagu qabtay munaasabad ballaaran oo lagu xuseeyay sanad guuradii 66aad ee ka soo wareegtay 26 Juun 1960kii dharaartii uu gumeystihii Ingiriisku xornimada siiyay Somaliland. munaasabadan waxaa ka soo qayb galay jaaliyadda Somaliland ee dalka Ingiriiska, marti sharaf ka kala socotay dalalka Ingiriiska, Imaaraadka Carabta, Kuuriya iyo Israa'iil. intii ay munaasabadan socotay waxaa diiradda lagu saaray qiimaha ay maalintan u leedahay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. injineer Salaad Jaamac Mire Salaad Galyare oo ah gudoomiyaha dhalinyarada qaaradda Yurub ee xisbiga talada dalka haya ee wadani ayaa khudbad dheer uu ka jeediyay munaasabadda waxa uu ka warbixiyay halgankii dheeraa ee loo soo maray xorriyadda Somaliland, isagoo si gaar ah uga hadlay 26 Juun 1960kii iyo halgankii ka soo dhammaaday ee dib loo soo noqoshada madax bannaanida 18 May 1999kii. ilaahay cadowgeena ha jabiyo. long live Somaliland. Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. As we all know today, waa big day, waa maalin weyn, waa maalin taariikhiya, waa maalin inaga iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ba taariikh weyn ugu suntan. maanta runtii hadal waa la yiri gudoomiyaal kalena way harsan yihiin oo way iga dambeeyaan. waxaan doonayaa inaan qodobo yar yar oo runtii siiba ku socota dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland inaan yara taabto. marka koowaad in baan ahay social media ku jira wax badan ka warhaya, waxaan doonayaa inaan u mahad celiyo dhalinyarada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo ay joogaan. runtii dagaalka iyo active-ka iyo social media-ha hawsha culus ee ay ka wadaan. I'm tagging here for Khadra here standing, masha Allah, doodii ku jirta habeen kasta waa la soconaa. ilaahay barakeeyo. maalintan taariikhiga 26 June 1960 waxaa runtii keenay waa dhalinyaro inagoo kala aqoon bay ku keeneen, qalin bay ku keeneen, saan bay kaga saxeexeen Ingiriiskii markaa ay nala joogay. maalintii halganka Jamhuuriyadda Somaliland maanta ay 18 May u dabaaldeganahay waxay keenay waxay haayeen dhalinyaro. qaar baa duurka u galay oo wiilal iyo gabdhaba leh, inta badan ragga la badiyay hablo iyo wiilalba way ahaayeen. runtii qaar baa duurka u galay, qaar baa u raamoobay, qaar baa u gaajooday, qaarina halkan aynu joogno dalkan Britain oo ugu xoog badnaa ayay qalinka iyo afka iyo maalkaba kaga difaacay. taasi waxay idin tusisaa dhalinyaro inaynu qarankan inagu leenahay, cidina inaan inaga xiginin, inaynu inagu keensanay, inaynu wax ka noqon karno ayayna tusaysaa. waxaan doonayaa laba qodob oo kale muhiim ah inaan ku daro. maanta markan eegay alalays gareeyay cadowga Jamhuuriyadda Somaliland, they always looking for gap inay ka soo galaan Jamhuuriyadda Somaliland. waxa ii soo baxay oo runtii ay adeegsanayaan rag Somaliland inala sheeganaya, Somaliland inala jooga cadaqaatayaal oo waxay adeegsanayaan inay qabiil runtii nagu soo dhuuntaan. waxaan runtii qabiilka marka qarannimada timaado qarannimada ay nooga weyn. Somaliland mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro wuxuu qaaday calanka tawxiid kaliya, waxaanu ka dajiyay dhulkii muslimiinta laga nacbo. istiriidadu ka lulay calan ay ku qoran tahay laa ilaaha illa allah Muhammad rasuulullah. dacwada iyo diinta lama oran gurigaaga la fadhi. waxa laga yaabaa qaar badan oo muslimiinta ka haystay inay yihiin dad xun inay ku sahdoobaan. qodob ninka habeenka dhaweyto waa arkayno wasiirka arrimaha dibadda iyo madaxweynuhuba runtii waxay soo ogaadeen oo arkeen dawladaha kuwan ina haysta inay xiriir la wada leeyihiin oo malaayiin lacag oo business ay dhex marto. tan niiloo diidan yahayna waa taa aynu ugu baahannahay inaynu ku baraarugno. marka Somaliland diinteedu way adag tahay, tawxiidku qaaday, bisinku ku dul akhriyay, dacwadu fidiyay, culuma ay leedahay, iyada diinta loo soo doortaa. Somaliland marka dadka inagu soo dhuumanaya diin bay nagu timi, war arrin fiican oo dacwad baan sameynay. aad iyo aad baad u mahadsantihiin. isku duubni Somaliland ha noolaato. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا كسر دوادا حفلتي لحصيو 26 جون 1960 سوماليلاند. ما أنت واحد شغال مانت سيلبي سنتر ومال تاريخي وقيمين إسامين كلها الشعب جري سوماليلاند مال كستي شغال خاصة مقالة إنجليزكا لندن. وحنا الحصيو مانت 26 جون
xafladii waa si fiican baa lagu soo qayb galay hambalyo baan leeyahay reer Somaliland hambalyo June 26 1960 long live Somaliland SLDC السلام عليكم ورحمة الله وبركاته dadkana daawanaya iyo dadkana la joogaba dhamaantii waa wada salaamantihiin salaanta waxaan ku darayaa qaranka madaxweynaha qarankeena mudana madaxweyne aad iyo aad baan ku salaameynaa adiga iyo Somaliland meel kasta jooga ka qurbada jooga iyo ka meelaha kasta jooga iyo ka qaranka joogaba iyo ka qulqulka joogaba marka munaasabaddan maanta la soo abaabulay dhalinyar baa xil qaaday mas'uuliyadda is wada saartay dhamaantood waa dhowr dhalinyarood oo howlkan maanta joogna caalamiga London ku yaala isku abaabushay jeebkooda ka bixiyeen si ay qarankoodii jaaliyadooda dadkooda ugu maxaa leeyahay dabaaldegaan ugu tusaan waliba farxadda ka muuqata wajigooda wadiga wararka halkan waxa taagan groupkii SLDC oo ah Somaliland Diaspora Council na gurubyo badan bay runtii la shaqeeysaa anagoo matalayna Midland Somaliland community walaalahan garabkoodan taaganay maanta historical marka waxa leeyahay reer Somaliland ma sha Allah dhalinyarada way soo kacaysaa way dadaaleen waxaan ku iri kaale xafladay maanta dhigeen wallahi waan ku faraxsanahay we proud Somalilanders bismillahirrahmanirrahim assalaamu alaykum dhammaan reer Somaliland caalamka meel kasta ka joogtiin aad baan idin salaamanaa caawa waxaan joognaayay xafladii lagu qabtay Selby Center oo loo dhigayay 26 of June Independence Day Somaliland halkaasaanu dhammaan isugu wada nimid dadka inta ka soo qayb gashay waxaanu leenahay runtii aad iyo aad baad u mahadsantihiin qarannimada in la duuliyo waa muhiim marka waxaanu leenahay guul Somaliland and happy 26 of June happy Independence Day waa 66 years weeyaan marka waa taariikh runtii dheer marka waad arkaysiin 66 years marka waxaanu leenahay ay guul meel kasta caalamka joogtiin and happy Independence Day reer Somaliland يعني